haweeney soddon jir ah ayaa tuulo ku taala gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya ku dishay lix caruur ah oo ay iyadu dhashay, kuwaasi oo ay ku tuurtay ceel ay ku jiraan biyo. Markii ay falkaasi samaysay ayaa iyada laftigeedu ay isku dashay inay iskhaarijiso, balse nasiib wanaag dadka tuulada ayay u hirgashay inay badbaadiyaan haweeneydaasi khaarijisay caruurta lixda ah. Booliska degmada ayaa xabsiga u taxaabay hooyadani khaarijisay caruurteeda iyada oo lagu oogayo dembi dil ah. Sidoo kale aabbaha dhalay caruurtaasi lixda ah ayay booliisku u taxaabeen xabsiga si loo weydiiyo su'aalo dhowra. Taliyaha booliska degmadaasi oo lagu magacaabo Reygad Ashok Duude ayaa wareysi uu BBC-da siiyey ku yidhi caruurtii dhimatay waxa ay isugu jiraan shan gabdhood iyo hal wiil. Wiilka oo ugu yaraa caruurtaasi ayaa waxa uu jiray hal sano, gabadha ugu weyn caruurta ayaa iyaduna waxay jirtay 10 sano. Dhacdadani argagaxa gelisay dadka deegaanka ayaa gelinkii dambe ee maalinimadii Isniintii ka dhacday tuulo lagu magacaabo Dhaklaathi. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Chikru Sahani oo jira 33 sano ayaa halkaas soo degay muddo bil ka hora, xilligaas oo uu ka soo guuray magaalada Karakhpur ee gobolka Uttar. Waxa uu tuuladani u yimid si uu uga helo shaqo uu ku dabaro nolol maalmeedkiisa isaga iyo qoyskiisaba. Haweeneydan waxa ay murmeen ninkeeda, sidaa awgeed markii uu ninkeeda uu shaqada aaday waxay guriga ka soo kaxaysay lixda caruur ah, dhammaantoodna waa ay khaarijisay. Isku soo wada duuba haweeneydan ayaa qoyskeeda u burburisay una khaarijisay caruurtii ay dhaleen iyadiisayga du muran yar oo ka dhex dhashay labadooda. Waa Sultan Cabdiqadir, wararka Horyaal, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.